markale ayuu sanadkan sii dhamaanay ee 2022 xumaada xiriirka wada shaqeyneed ee u dhaxeeyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed xuseen roble kadib markii uu 84 saacadood la soo dhaafay erkay isku shareeray gaareen heer oo mid waliba kan kale ka xayuubiyay awoodihii uu dastuurka dalkaasi u yaala siinayay inkasta oo ay degan tahay xaaladda magaalada Muqdisho xafiisyadii dowladuna ay badiba shaqeynayaan haddana khilaafkan cusub ee ka dhex qaraaxay labada garab oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa dadku ay wadnaha farta ku hayaana waxaana laga baqa qabaa in xaaladdu faraha ka baxdo haddii uu xaalkoodu sidaasi ku sii socdo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu wareegtay inuu soo saaray ku cadeeyay in ra'iisul wasaarihiisu cagaha la galay arrimo musuqmaasuq mas-uuliyaddana aanu sii hayn karin isagoo xilligaasi xarunta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha soo dhoobay ciidamo intii hore oo dhan ka hor joogay in uu maxamed xuseen rooble usoo tallaabay xaruntiisa hase yeeshee markii dambe uu u soo gudbay maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya ayaa isna khudbad u jeediyay waxa uu ku sheegay in madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday uu isku dayay afgembi in uu talada dalka kula wareego waxaanu laamaha dowladda oo dhan faray in ay isaga si toosa ula shaqeeyaan aqoonyahan maxamuud badle oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa weydiiyey bal sida uu xaalka magaaladaasi yahay maadaama ay xalay jirtay cabsi xoog leh bismillaah runtii maanta magaalada muqdisho guud ahaan xaaladeeda amni iyo mid isku socod iyo mid dhaqdhaqaaq iyo mid shaqo intaba si caadi ah wax walba u socdaan wax dhibaataana kama jiraan walow xalay ay jireen ciidamo maaragtay magaalada dhex joogaan kasta oo ay noqdeen taas waa taas waxa weeye de kolley waxaa magaalada saameyn ku yeeshay warqadii shalay madaxweyne shalay soo tuuray iyo dhibaatadii maaragtay ka dhalatay iyo garanaysa hawlihii socday guud ahaantood marka laga yimaado doorashada xildhibaanada labada aqal ee kan sare iyo hoose ee dalka Soomaaliya oo si habsami uga socday magaalada Muqdisho iyo xarumaha maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa haddana dalkaasi ku soo foolay doorashada madaxtinimada haddaba khilaafkan cusub ee kale dheeyay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya miyuu saameyn ku yeelan karaa doorashooyinkaasi la filayo inay sanadka cusub ee 2022 ka dhacaana dalkaasi runtii waxa weeye awal booqorta waddankan doorasho saxiga ma socon oo waxa weeye doorasho maaragtay dadban iyadoo tii dadbanayd haddana la sii dhacayo oo waxa weeye kuraasta qaar waxa weeye iska yihiin waraabe u tag oo maaragtay aan doorasho saxa aan lagu sheegi karin haddana dalka iyo dadka soomaaliyeedba waxay ay ku samrayaan bal si xaaladan un looga gudbo bulshooyinka bulshada qaar ay ugu dhabar adeegaysaa way isleeyihiin bal xitaa at least ha lagu kala nabad xelo mata khilaafkaas waxa weeye waa kusosi waa ugu yeelan kara haddii ay sii jiitami lahayd habeen buuraa la iska soo dabatuur lahaa sidii hore saameyn waa ku yeelan lahayd waxa weeye markaa laakiinse hadda waxa weeye madaxweynaha shalay warqadda soo tuuray waxaad moodaa in laga adkaaday waxa weeye markaa ay doorashadu ay soconayso walow aanay doorasho awal mataqaanaa la dhacayo haddana de ay maamul goboleedyada laftigoodu ay dhaci doonaan sida caadiga ah ka muuqato iyaga gacanta ugu jirto ra-iisul wasaaruhuna runtii uu ka gaabiyey marka hore waxa weeye shaqadaas qeyb ka mida waxa weeye waxaan rajeynaynaa waxa weeye in maaragtay khilaafkan iyo dhibaatooyinkan oo dhan waxa asal u ah doorashada maanta sida aan u jeednay jubbaland way ka dhacday markaa in doorashadan haddii ay soo gabagabowdo madaxweyne cusub uu waddankan yeesho oo waxa weeye madaxweynahaasi waxa weeye uu la wareego xilka waxaan buuqan iyo dhibaatadan iyo waxaan way soo dhammaanayaan dhibaatada doorashada iyo waxaan oo dhanna waxa weeye waxaa asal u ah qabashada doorashada mas-uuliyaddeedana waxaa mas-uuliyaddeeda guudna waxaa iska lahaa farmaajo oo ku fashilmay inuu waddanka doorasho ku qabto 4 sano oo xilka maaragtay hayay oo sharciyadda ugu lahaa isagoo hadda 4-1 sano oo dheeraadi ah oo waxa weeye aanu sharciyad haysan waddanka jooga haddana uu shalay warqadii la arkay usoo tuuriyey marka dee runtii waxa weeye waa ayaan dar marka guud ahaan waxa weeye doorashadu sida ay hadda u socoto maadaama madaxweynaha laga guuleystay waraaqda sii shalay inay sidii jitiinka ahayd ay shalay u socotay inay u socon doonto ayaan ay la tahay aniga aragtideyda waxaa iska soo daba dhacaya baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo labada garab ee xukuumadda soomaaliya u kala fadhida waxaana loogu baaqayaa
إن أي حالة دتشيان نبضنا كودا شقيان سي هلكا سي لغسيان بقادو كي دي سعودك ديمقراطية دكير قلي سدل كاسي مركل لغي ما دباغي دا سي وربهين تال لو سو مرين يمد حوينها يرئيس الوسارها ميي شرطا عيد إلا إمي كاسي توسا وقلا دحكا شايا لبضا قراب أوان ويدي محمود حامود محمود بدلي وعوكو شوابي وح إن وحوي دحدا حالينا لا حدا إن مارة الوضع مجران دي وحوي وحنا المودا إن رئيس الوزراء ودي أودي لوريجي وجوده هان وحوي سأوسع طلع كلا أتكاضي مدحونه سكوت يي ينو أود وجوده هان لوريجو لكن سوى لو بوليستي مركا كل واحد إحنا هذا ودي هذا مارتي مقتنا مشتو لكن سوى واحد سلي هاي وحد سأل واحد حل كهسر كوا هذا الك أردن ويهي دور شداس رئيس الوزراء هنو دور شداس بدتشيو وما حسنتي مدهوغا مراشحين تا سوماليا او ايوغونا وربهين تلاها لي ايوغو باقايا مدحوينهو انو تلادا دالكا سيو اسكاوريجيو بنان كانوغا بحارون تا مدحتويد ما داما او قدا مادي وقتيكي لو دورتي تلادا دالكا سي انكاستا او آني هاينا وارار لحاق جنك روهادنا وربهين تا قده يا مغلادا مغدشا ايا واحيكو وراميسا ان اي جران قويساس كاتوروكي ديگانا دا كودو دو مدحتويد ايا حرمها دولادا كواس او معين بدايا ميلا كاتوروكسان سيكاستا بهاتي حالادا مغلادا مغدشا ايا خلاف كعولوس اي سوكالا دحقلايا مدحوينها ايا رئيس الوسارها ايا اهمي سيوين ايشالوغو دهايو حالكا او قدام بين سالدگان دونو